بندق بوقت نيو أمريكان بوك فير أي سنة كيسد حلقو قبته كولومبوس أوهايو قرهان لبريريغا كارون رولي مغالا دا كولومبوس وحاكسو قيب غلي هال أبو رأي وليبا قرأيال مسكحد دا توجيه كواسو صغو بندقي هيبدا دا يقسو ينكرنا لشو دا ومركو غوه الرئيسي وقرأيال سوماليا هايكسو قيب غلين وحاقيم موقتك قادن يي عرور يريار غشيكو ينكا عرور تبوغا كو قرأي مامولك نيو أمريكان بوك فير أي شاقي وچهددو غوينين اي تاهي ديري gelinta halabuurka gaar ahaan halabuurka soo galay Mareykanka dhawaanahan waa kuwan qaar ka mid ah qoraayaasha Soomaalida ee shalay ka soo qayb galay iyo xubno ka socda jaaliyada gobolka Ohio Assalaamu alaykum magacayga waa Ifraax Ifraax Udgoon Ifraax Ali Aoun waxaan ahay macallimad waxaan meeshan ugu imaanay maanta inaan ka qayb galno New American Book Fair oo loogu talagalay dadka New American ku cusub oo soo galootiga ah oo wadanka degan oo wax ku bartay oo ku nool inay qisooyinkooda noo soo bandhigaan buug ahaan noo soo bandhigaan waa arin aniga farxaan aad aan ugu faraxsana maadaama aan macallinahay ana aad ugu dhiirigeliyo dadka inay wax bartaan koow laba inay wax akhristaan saddexna inaan wax qorno marka all of those things waxyaalahaas dhan aad ay muhiim noo yihiin marka aan nahay dadka mar dhow wadamahan soo galay oo hadda deegaan ay noo noqotay aad aan ugu faraxsana dadka buugaasha qoray oo qisooyinkooda ودي نولش هذا كحد لايا وأنا جانا نودي رجلينا هنا نودي رجلينا هنا أنا جانا وحقرنا وأرن آدم في عن وأنا صار دوينا يا إم بدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجايج وحلاها سعودي محمود وحن أنت وإمت ونيو أمريكان ماجازين أو مانتلاجا مرتقادي إن بوجا صابن ديجا إن بوجا أو كحد لايا نولش هذا iyo wixii aan kala kulmay qaxooti asayli waddanka Mareykanka ah aniga oo hooyo ah counseling ah oo community activist ah waxaan aad ugu faraxsanahay intaan qof inay maanta isugu imaadeen Carol Road Library oo aad iyo aad amaarkte farxno community gena farax u ah ilmeena farax u ah walaahay qiimo badan ayay igu fadhida inaan arko dad badan oo kala duwan wadamo kala duwan waxay rabaan ahaadeen inay maanta meeshan isugu imaadeen oo ka qayb galeen book fairka magaalada Columbus ka dhacayo aad iyo aad baa ugu faraxsanahay oo maasantihiin assalaamu alaykum magacayga waxa la dhahaa nafsi maxamed jimcaale waxaana ahay supervisor ka Bakay Ranch Somali team also waxaan ahay executive committee of Franklin County Democrat maanta oo New America ku dhigatay book fair library-ga oo Carl Road waan lagu casuumay as a Buckeye Ranch and as an officer waxaan rabaa inaan dhaho barnaamijkaneti oo fiican ay sameeyeen oo dadka anoo kale iyo dadka refugee immigration-ka buugaga qoray isku imaanayaan waxay dheerigelinaysaa ilmaheena iyo ilmaha dhalan doono in qof ayagoo kale buugooda lagu gadi karo library-ga Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقة وكوسر موسى وحان أهي قبن قابياشا دتك كاميدا New American Book Fair سيدو كلان وحان أهي Commission of Columbus رنتي مانتو وحان جوغنا Library كيالا North Side of Columbus وحاس هو إماني إنان ماركتي صوب بندقنا New American إسكا أما دتك عصوب أمريكان إما هذا بوكتا أي قرآن een runtii ahmeedda ay noo leedahay waxa waaye inaan soo bandhigno een historyga ama taariikhda dadka cusub ee new americaniska ah dadka afrikaanka ah dadka oo mataqaanaaye soomaalida dhamaan everybody inaan soo bandhigno qoraaladeena iyo mataqaana historygeena iyo knowledgekeena iyo because hadii aadan historygaaga sheegin nobody is gonna tell so muhiim bay noo tahay in mataqaanaaye aan dadka tusno who we are the background alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa marin ducaale waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo New American Book Fair ee sanadkii saddexaad lagu soo bandhigayo buugaagta ay qoreen dadka qaxootiga oo afrikaanka ah ama immigrantiga ama qaxootiga afrikaanka ah waa sanadkii saddexaad ee waa arin muhiim ah runtii waxay ku soo bandhigaan qoraayaashaas cusub ee buugaagtooda waana meel khaas u ah afrikaan immigrantiga ama dadka afrika ka yimid een sanadkan waxa farxadno ah inay ka soo qayb galeen sanadkii ugu horeeyay oo dad Soomaali ah ay ka qayb noqdaan qoraayaashaas oo ay halkan bandhig yimaadaan een kuwaas oo qaar kood ay xitaa ilaa maana soo ta ka imaadeen
marka halaga soo qayb galo hada yimaado hanada soo caawiyo qoraayaasha afrikaanka ah ee halkan ku soo bandhigay oo maasantiin hallo assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh magacayga nasra nura lay dhaha ee reer minnesota ahay maanta waxa la igu marti qaaday book fair oo new american book fair oo columbus ohio aad iyo aad u faraxsanahay si fiican la ii soo dhaweey sababta buuga igu dhalisayna waa caruurteeda halkaas ay ku sawiran yihiin ayaga dartooda macallin uu noqday alxamdulillaah rabbil caalamiin guushii waan gaaray caruurteeda marka waxay ku faanaan hooyaday waa macallimad marka arkay inay ma arag dhiirigelis u tahay waxaan isiri caruurtaada kaliya ku ekeysiinay ummada dhan dadweynaha dhan gaarsii inay iska dhex arkaan een buuga marka buuga een caruurteeda ay ugu dhaliyay sheekadana saas ay ku timid een hal sano jira buuga buugina wuxuu noqday buuga oo ugu horeeya oo caruurta qaybta caruurta book number 1 book of the year uu noqday 2024 alxamdulillaah rabbil caalamiin aniga tusaalahayga waxay ahayd inaan isbeddel keeno isbeddelkiina aniga iyo nafteyda iyo caruurteedan ka bilaabay alxamdulillaah rabbil caalamiin macallin ahay een sanadkii hadda la soo dhaafay gabar ani aan dhalayba arday ka mid ahayd ardayda aan wax u dhigo marka guushii waan gaaray alxamdulillaah rabbil caalamiin haddana sheekada waxaan rabaa soomaali weyn iyo adduun weynaha oo dhan meelba inay gaarto waxaa laga heli karaa websitekeyga library kastoo ameerika ku yaallana wuu yaalla websitekana waxaa waaye www.arthurnasranur.com mar labaad aan ku celinaya www.arthurnasranur.com adduunka meelba aad joogtid waa geli kartaa websiteka buuggana waa arki kartaa waa mahadsan maanta waxaynu joognaa Columbus Metropolitan Library oo ku yaala Carl Road halkan waxaa ka dhacaya the new american book fair waa markii saddexaad ee lagu qabanayo the new american book fair magaaladan Columbus ee gobolka Ohio waa markii labaad ee lagu qabanayo Carl Road Library waa markii koowaad oo ka soo qayb gasho qoraayaal Soomaali ah oo ka socda Ohio iyo gobollo kaleba marka waa ku faraxsanahay haddaan nahay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus Ohio inaan ka soo qayb galnay the new american book fair reading is essential marka inaan ubadka keenno oo akhriska iyo qoraalkaba aan kula dadaalno waa wax muhiima marka ilaa maanta shanta galabnay way soconaysaa waxaan ku dardgelinayaa ama ku encourage garinayaa Soomaalida inay ka soo qayb gasho caruurta inay keenaan halkan waa library read as much as they can loo akhriyo marka waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh shukr